maadaama inta badan hal abuuradu ay in yusufu ha ay amamla awalan ha ama ay ku dhacdo ama ay qof ay ku dhacday ka sameeyaan tabaan baan isiri heestaasi bal horto yusuf ha ku sharaxo oo waliba sababta aan isku sii weydiiyay tahay xagga maansada iyo gabayada mooyaane heesa aad sameysana in badan kugu ma arki jirin marka abwaankii hees maanta mar hadii uu sameeyay ha talo waxba jiray balaa ku sheegban bismillaah alxamdulillaah guud ahaan anigu si guudba sugaanta ugu dhex jiray iyo dhaqanka laakiin caan kuma ahayn xagga fanka runtiina weli kuma ihi mana xiise iyo kalgacal aan fan u qabayna hees uma samayn laakiin duruuf baa ila gashay oo duruufaha nolosha marba meel kula galaya hadii jeer sugaanta waxa ay macno ku yeelataa marka ay dhacdo leedahay wax sababay ay jiraan ee qisadabada ku hayso way ka xeel dheer tahay marka mala awaalka iyo adigoo gurigaaga iska jiifa aad abuurayso aad waxaan leeyahay hadoo suuratul khiyaalka aad samaynayso sawir maskaxeedka marka aan u soo noqdo qisa igu dhacday aniga runtii waya sababtay markaa arinta aad weydiisay laba kun iyo sideed ayaan iyo rag kaleba waxnala ka casumay magaalada London shir dhaqanka ayaa ka dhacayay oo sugaanta iyo bogaagta iyo waxyaabaha lagu soo bandhigo oo leeyahdo Somali Week Festival ha marka urur leeyahdo kayd markii dambe la baxay markaa jaamacadda weyn Oxford baa hawsha wadatay laakiin urur baa imanka wali hoggaamiye leeyahdo kayd gabadh baa ka agaasimaa leeyahdo ayaan Maxamed Cashuur marka sanad walba waa barnaamij la qabto barnaamijkaas aan iyo rag badan oo kale nala ku casumay dabeetana la dhammaanu tagnay waa October 2008 marka barnaamijku toddoba casho socdaa toddobada casho markuu dhammaado waa fanta shuruuf al-ardi qof walba waa magaalada dhinac ka gal baa lagu odhanaya waata barnaamijka markuu noo dhammaaday ayaa dee sida aan sheegayna walba magaalada dhinac ka galay dabadeetana magaalada London baan East London meel leeyahay xaafad leeyahay iska deganaa ayaan ayaamaha kamida baan waxaan u baahday si checking guud oo caafimaad xanuunimahayna bal si guud inaan isu eego maadaama cimilo ka duwan iyo meeshuna aad bay u qaboobay aan soo galay dabeetana waanu ehelaynahay asxaabna nahay oo dhalinyaro ah ayaanu israacnay tareen baanu raacnay xaafad baanu tagnay leeyahdo Fulham wayay dhaqtar baanu tagnay dhaqtarkii uu dhiigagii waxba iga qaaday dabeetana jawaabtii igu soo noqday buu yiri waa ka soo baxnay ninkii aan wada soconaa wuxuu igu yiri xaafad halkana ayaanu sii maraynaa wayay roob yaroo shucle ah oo hadda jira Yurub ka da'ana udaaya oo aan qaadayna roob weyn ahayn wayay taladana ma sidana waa soo ilowna gaarina ma wadana waa lugeynayna dabeetana roobkan aad buu noqoy wayay gurigiina waan weyni aad ku socotay aan ku soconayo telefoon baan ninka lagu hagayaa wayay qof kale wada hadlaya anigu sidii wan iska daba socda ninkan oo kale ayaad eeganaysaa ayaan ahay oo wax meel aan u socdo socdo iyo meel kala toonan garanaya ma yihi wayay adigu baad doon dheer oo aanu in doora ku daalay aakhirkii gurigi baan u helay guri building weynaha isku yaalo dabaqa ayuu ahaa waa koray dabadeetana guri baan waxaan soo galay halkii aanu soconay qol weyn oo fadhiya oo meesha guriheedu aad bay u yaryar yihiin waa cireedi ingiriiska guri qol weynaha ayaan soo galay dabadeetana laba hablood ayaa jooga labada hablood baana soo dhaweeyey labada hablood mid waan gartay aqoon hore maan lahayna intii aan ku jiray Somali Week ayaa saxafiyad bay ahaydo habli wax naga duuduubayay ahayd waa gartay marka iyada waan iskaranay waana taay ninkan kale aan wada socono hog ay soo gaaminayaan telefoonka la isku hagayo dabeetana meesha maan fadhiisanay waana la soo dhaweeyey nala marxabaysiiyey waan xusuustaa waxaan fadhiistay
dhinac kadinkii xaggan gurigu dhinacan dhabarkaygu iga xiga meesha lay fariisiyay marka albaabkii laga soo galayay dhinacan dadka ka yimaada ka soo galayeen ayaan dheegiisa fadhiya halka hortaydana kursi baa yaal in uu jeedo loo dhigay inuu iska yaalay ma hubo abaar meesha markaan fadhinayo anigu aanan wax badan ogeyn marka markii dambaan ogaanayaa soo anaa layla shaqaynaya gabadh baa markaa lay tusayaa waayahay inan baa lay tusayaa weliba inantu iyadu lafteedu war badan ma hayso anaaba ana war badan ma hayo waa gabadhaan labadan midna ahayn haa labadan midna ahayn waa iman doontaa dabadeetana dhowr jeeraba raagsan ku war meeshaan ka tagnaa waqtigii mayo waa kaasoo dabadeetana inantiiba mar dambe soo baxday waayahay agtayday maraysaa markaasoo kadinka dhinaciisi baan fadhiyaa way dhaaftay kursigii hortayda ayay soo fadhiisata kursigiisii banaanaa banaanaa waayahay been sheegi maayee aniga markaasaa waxaan maqli jiray dabkaa ka tegey markaasaan khadka ka baxay anigu waayahay waxaa jira jacaylka nooc la yahdo ka aragtida la yahdaayo waa sawir maskaxeedka qofku qofku doonayo maskaxdu ku sawirtaa nuucu eeg yahay iyo siduu yahay iyo marunbuu kala dullahaa dabeetana marka ama xaflad meel baa ku kulmaysaano markaasaad adigu khadki baan ka baxay waay gabadhii bal markii dambe isla yaabay kama jeesto meel kale ma eego waay sheekadan la wada iyo dadkan waxba kuma darsado haye anati masaawo eega dabeetana markii dambe aniga sidhi war dee dad baa baa dadka gala oo waa tan dad qaar dadka laga hadla ma ogta qaar baa dadka ka hadla ma garanaya xaqatan goran ka soo degnay laakiin waxaan garanayaa iyadoo anagoo dhulka marayna oo uu ninkii igu leeyahay inantii ka war goor laakiin aanu soo degnay aad ma xusuusto inantu ka waran kuleeyay baad ku sii maqan tahay haa marka markuu igu yidhi inantii ka war ayaa sidii qof hurdo ka toosay oo kale ayaa dareenkayga soo noqda markaasaan ku inantii markaasuu de inantii ku hor fadhiday ahayn abusan ku maxay ahayd inantu marka dareenkaygu markii ila fadhiday nasiibkaygii ayaan ka warwarsanayo wuxuu leeyahay tan oo kale cidla ma joogto oo heli maysida waa la qabaa aniga anaa hoos isuma faqaya nasiibkaygii baa rajo xumo markiiba soo qadimay oo wuxuu leeyahay waarmae halkan malkan halkani ma banaane ee waa anaa isla shakisanaya dabeetana waxaan ku yidhi inantu maxay ahayd markaasuu de inantii ku hor fadhiday ee saahayd markaasaan ku idhi dee markaa guud ahaanba qofku wuu iga awood roonaaday waan isdhiibay maskaxiyan baan isu dhiibay dabeedna waxaan ku niyow inantaa iyadoo ilaahay iyada ina jeclaysiyo ina soo raadisa mooyaane anigu seen u helayno garan maayo yacni waxaa igu dhacay waa awood ahaan baa lay qabsaday dalab baa kugu dhacay haa inantii waaba dabeetna meesha waa ka nimi tareenkayga waan soo raacnay xaafadeeda baan kusoo noqonna ninka markaa maxim buu soo saaraa waan isku dhownaha subaxii baa ninkii u imiyo ku yidhi bal war markaasuu inanta telefoonkeedii ayaan kuu soo hela telefoonka waa kan de markaa xamaalo war xamaalan kari maaye war layga tahay haygaga bixin markaasu war layga tahay oo meeshan jaanis badaniba laysuma helo telefoonkii baan seef garaystay waan xusuustay oo saddex cashaan hay aanan la hadlino waan baqay waxallaale waxaan kula hadlo iyo meelaan ka bilaabo ayaa garan waay anigoo iska haya telefoonkii oo baqsan ayaa waxaa ila soo hadlay nimaanu saaxiib nahay oo aada runtii saaxiib nahay oo wariyana ah abwaana ah oo layahdo cali axmed raabi oo cali seeyo cali seeyo waa nin caan ah oo runtii xaggayga ku weyn oo aada nin macquula wa cali markaa wuxuu ka shaqeeyaa t v beryaha shaqayn jiray oo la odhan jiray raad raad buu wariya ka yahay haa markaa markii ayaamihii meesha aan tegay waa raggii barnaamijyada naga duubay oo ayuu igula kaftamay oo ugu yidhi haddaad halkan timi reer baan kuu dhisaynaa
تبعتنا ولا صه دو حويري برنامج بان قبانيا وايه على السجل إيو حديدي إيو مريان مفصل إيو كلع إيو ضررملة إيو تيمكا أنا سوكيني أنت لما تلاها ونحرست أيان سوكيني أيه أو كور رأي سنة يا فنكي يا هنقاتك يا ولا لهر جيسي واقع وياه ده إيه كاله إن أنا واقو هيا هيا طبعا نحروارتن أنت كارت عايز كده أيو تاع علي تحسها الله تاع علي بعفوضه ده تاعه تلي لا هو سخر مويا ها تلي رشة رشة زيرو مركا ها ما قرعين هاي ترى حكول وربا كوي منيا هاي ترى يبانو خاصتو أنا مركا رحنت وان دنينا يبى برنامج كا تاريخي منو دنينا هاي ماشي بانو نميو برنامج كي بانو قلايو أنا ميل بانك سوق قلي برنامج كيو شكدي إم بيجا سيان ده بعدها تنا برنامج كي مركا ولا ساعد ميلها ودني أيه لي أنا يرنا سنو شاه يوح كوير دفانو habla halka soo fadhiya afar ama shan wa kartay halka soo fadhiya ali baa ila faqayo wuxuu yiri habla halka soo fadhiya bal iska eeg haye habli baan eegayo sa ku warka markaas inanta dhaxe bal had eeg aan eeg kan wallahi wayadi iyadu waatay waati aan tii aan kayo ay ku soo noqotay waayahay مركز سام قصلا مركز شو محط قصلا سام مركز سام كله وحبة و و ومعقول وي مركز سوري ما له هذا الله مركز سام كله ده هاي له هذا وهذا يسوق هذا يرجع حاجة لا هو هذا ما هي ويسوق هاي إلا سجاك يلاي ها سجاك هذا لا يا طب أنا ما له تهورنا إن أنت ده وحبة وما نشيكين والله والله الله يوسف نكي وديناه اسقال لفتيس مشكلات باكو دعدايو وحدونا يدين ابوان هو سدان هو سدان وحا ما امسنا والله يودك قصبيو دو ايبيو وانا سيبيدي ادينا درن باكو ها او وحدو تيرا هذا نكان ودي الله نكاس نشاكه وناكسن بو هيو نغا قسليو نعجيب بو هيو وحا لا يهدو او لهدا نكاسان ودي انا وانا وانا لو حنقدي ادي خدك ما كبا واري خدك بك بحي واتاي اوبر مالتانا ان اسبر شمو يعني واخ كلا ماشي حتى سو على اسم برانين ها واني با ماشي دي ضيعي ها ان على السيد بتنا سو سيد ما نقرن تو مركي با ويهراي ها اي ورا كدونينا وني مركا علي علي سين يسيدي وحان سويدي ما وركا غوستي مقليد والله يغتا انان وح درينا نغه هين الا هم باسكو بهر حتى تدحو كول ها و مركو هربا يدو سقنا يلو كاملي ها لكن شكدن ان هورا سو مراي واحد درينا كمهين دي مركا هادلكي با لو هرتو ميشا مراي تا الهي او انو جالي ها اشارتي اشارتي با مودن واخ كسوره غلين علي دبتن مركا بو ييرو و هو كو ييرو وا كو دونينا وايه هي يو دبتن خو نينكان الا ييغو اسكرن ايانه نينكا ما كو دونينا وايه تبعتنا واحد كتير تبلوا أيام كهول بين كتير أيوة هبيك إسرائيل أيوة ولا عشتك أيوة تبعتنا هبيك أساسو على سوبر تايو مركز على التلفون هذا تبه الله كذا قرطه كي ورا شقيو أي كي ورا هايستي كي مش شقير أيوة مركز على التلفون هذا تبه الله كذا قرطه تبه مركز على تبلو تبعتنا مركزان هبيك هاتم به أيام دي هذا يورت الله هذا الله تبعتنا تلفون كمركز هذا هذا الله يربوس كده بدن تهاي سد الله كل ما dabeetana way la balantay waxii ana gaadhay wato ku soo maraya way soo martay dabeetana guri baxafad baan u tagnay habeenkii halkii baan u abaar ku sheekaysanay halkaan mushkilad kale ay ga dhacday oo xafadaaso iyadana waxaan ugu tagnay laba hablood oo kale oo mid tahay tii maayntii hore aan u tagay hadalba intaan aan soo dhan yaa dhow noo dhalinyaro oo qaadsita noo yimaadi xafadi gurigiiba buuxsanay dabeetana mid baan ku wariyay nimankan iyo sir charles loo helay waxii nimankan way naga tagayaan oo gurigu charles iska yaalay soo nimankan haye mushkiladan haysata iyagana haysato way ku gureeyay mid kale oo kuwan kamida ayay ugu ku buuxaan haye oo niman tagayaba ma baahba way markii damaan arkayna waxba tagay baan ku wariyay hadba aniga fasaxo markaas anaga meel kale aad ugu nalo xawlo leeyid ku xaqa kale taga taga ku sheekaysta haye ya ilaahay garanaya tabada tara adigu habeenkaas bay noo ahayd baan filayaa ha habeenkaas noo ahayd aha kula saxa aha intii dambe telefoon man ka wada hadlay dabeetna adigu intii wax macquul ah bay ugu tiri waxa ugu tiri deenyo horan isumaynaan aqoon
dalkan de fiisad ku timiyo fiisalax bilood ayaan ku imiyo marka dhowr bilood ba iga tagtay waqti iyo aqoon iyo isbarasho ayaa muhiima tiina de waa adag tahay oo deewan ka socodka ba tahay de marka bal xiriirkan waxa iska socdo laakiin imi ka go'aan ku siinaya ma jiro ma jiro sidii baan ugu dabeetana xiriirki dabeetana sidii baan kaga soo dhoofay way dabeetana halkan baan imi haye halkan baan dabeetana مرض دمبي أيها هذانا تلفون كي حركي وحي ليسيجي هذا هذانا مرض ما وان حريرني مركز ساسا هستو أي كتيمي أي هرت كتيمي وحنو كهاد ليا حالة دي أنا كلمي أدي يا إنتي أو أنا أمانة يو دبعتنا هستو وحي أرنا ساسي دي ذهب لما يكودي دي كودي دي سدي ذي حنا كدا وضعي labada ere waxay u dhigan yihiin daydayguna waa gurigi aanu raadinaynay aad iyo aad haa hey aanu la ayna wali roobkuna helay aan mushkiladaysnayn aad iyo aad waa bilowgi u horeeyba haa yaana xataayada arag inada qoray aan xataayada arag baad doonka nagu dhacay way hey sida ay xana ku daawadeena way hor fadhig hor sida ay hor fadhiday hadii aan uga jeesan waya aan meel kale eegayo ayaan ka hadlaya walaal sida ay xana ku daawaday sidii dal lehay daruuru eegay dawliilka quruxdaad haween ku disho dareen kalgacayl dhulbay damqado dabayla jacayl ana la darsay daaliya socod baan degmada ku imi ku doortay haydar daawarin labadaasina waxay u dhigan yihiin deenkayga hargeysa ka dhoofay ingiriis yahay oo 12 saacadood baan sii saaran diyaarada way daaliya socod baan degmada ku imi yaan degmada ku imi oo deedaal nooma harsanay aad iyo ku doortay haydar daawarinna de adan ku doortay dardar warintuna waa taa in de mar hadan doonaysid de waa doonaysaa waan yar wadi ha rajadi ba yar ha hey rajadi ba yar way baytkaasi ka kalena wuxuu ahaa dooxa la miraa darmaan ugub deegaanta gugi la doog raac daaliya ubax waa la daawan jiray dalkiya waan aqaan dadkii gobah oo inanta feerkooda iyo ilaa aabaheed qoyskooda aad baan isu garanayn toox iyo sharaf baan dunkuugu xidho dawiya male baan la dayn karin labada marka sameeyay baa yarka faadigu yiri way gaabantay mid saddexaad ku dar markaas aan yiri dooyiya sahan baan haldhaa u dirtay dooyadu waa culku markuu ilaala dirto dooyiya sahan baan haldhaa u dirto daauska mar baan dardaaran faro durbaanka jacayl dan baan u tumay daymiya calaf baan ducana ku laday duntii boqor baan dushaada suree dalxiiska hadmaynu daashoon horta heestu taas bahe taas ayahay qisadaasna saas isku leeyihiin way ku soo baxday heesta hadaba iyada laftay sabayntaydii ayaa iyadana wax kale igala kulmeeno laba kun iyo koob iyo toban sameeyey waayahay anigu markaa iskaga tegayba oo dee nin hees iyo warba u haya maan ahayn jabu waxaan tegay meesha la yihahdo dubay waayahay laba kun iyo koob iyo toban haye hudheel baan ku tegay waayahay nin labayadaaba walaalayino kanada kasoo guuray yaa ii yimi haye wuxuu yihi hudheel kasoo baxo gaadhu wataa gurigiisii cujmaana buu geeyey waayahay dabadeetana gurigana ku caweynanaba gabadh kanada ka timiy oo baayac mushtaro ay xaggaas ku ahaayee gabadh weyne ayaa la sheekaystay oo gabadhii baa laba bayd oo heesa ayay tirisa waayahay qisadii labada bayd ahe si wacan baan u garanaya yacada khusaysaba waxay tidhi sidii dahab lumay gabadh baa tidhi sidii dahab lumay u daydayayo dantayda ku seegay daansho daansho waxa leedahay cabdi xaaj ismaaciil reer cadmeedkii buu ahaa haye aabihii iyo aabahay saaxiib bay ahaayeen waayahay waa afartanaadkii eeriya meelaha waayahay wuxuu ahaa nin qurux iyo xarago ilaahay u dhaliyay ilaahay u dhaliyay iyo meel shutaagay adan ma xilliga waa xilliga aroosyada iyo gaafafka iyo dhoola tuska yahay dabeetana hablii cadmeed oo dhamay daashood ayaa tartan u galay waayahay inan waliba waxay damacday inay soo gacan gelisa ninkaas waaye dabadeetana gabadh waliba wixii ay islahayd waad ku hanan karaysaa samays ayay soo bandhigta marka inan hablihii ka mid ah oo aan filaya tii markii dambena ku guuleysta inay tahay ayaa labadan bayd tiri sidii dahab lumay u daydayayo dantayda ku seegay daanshood daanshood marka waa magaciisi waa magaciisi jumladdiiba waa dhanta
halkan way ma xanuun u ci u yaalaayo ilaahay caafiya aan dhawr jeer ku booqday warheer aan aad isugu xidhanahay oo xataa dhalashadaydi sabab u ahaa dabadeedana baytkaana halka ayaa ka soo amaahday oo waxaan u cadeynayaa inaanan lahayn inaan sheego wax xilli hore waa dhowr iyo afartankii kontonaadkii meelaha weeye xilliga qisadu dhacaysa qisadaasi sidaas ayay ahayd su-aal waa ku laabanyino aragti dambe iyo su-aal hadii aad iyo aad kuleytabaha inta badan dadku dhacdaday ka waramaa intii lasoo dhaafay maxaa dambeeyey marka dee waxaa dambeeyey iyana oo kale cajiib ahay imika bishanaynu ku jiraa tii ku xigtay bishii sideedaad imika inaga dhammaatay bilowgeedii ayuunbaa subax anoo hoteelka imperial aan fadhiisto umaan ka soo baxa wayahay kadinkuunbaa gabadh igu salaantay yuusuf iska warano saasumaan u eega gabadhii kaanami wallaahi waa inantii ma inantii ingiriiska waa inantii ingiriiska u hargeysa joogta u hargeysa joogta oo dahabkii la helay ha dabadeetana til iyo cirib ayaa horta jidhidhac igu jabta wayahay oo bahal farxadaho cajiib ah waxaan maqlay baalka waxaan maqlay baalka xoorka la yahdo ayaa wuxuu jecel yahay had iyo jeer malabka iyo waxaasuu jecel yahay dabeetana waxa la yihi dudun malabahoo dhacday yuu helay dee waa waxaan weligii ka yaqaafayn bahal qosoloo ku dhufta so siduu u qoslayay ee u faraxsanaa yuu eeryadiiba ka fogaada hadhow masuul ku noqosaa waa waayeba anigana subaxa markii aanu sasalaana ayuun baaba gaadhan aad kusoo aqabta haye dabeetana anagoo aan waxba socdhan oo telefoon isweydiin ayuun baaba qof ehelkoodi oo weliba waalid u ah waxaan xasuustay heestii magool qaadi jirtay duhurkii shalaytana dunidaan dhib waayine warqadii lasoo diray durbadii aan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen ha dabadeetana adigu halkii ninka igi faraxsanaa haddana anuu cagajiida ayaan ka tegay dabeetana nin baa ila soo hadlo igu yihi waranaha ku haya telefoonkiyo soo hudheelka abay degan yihiin iyadii habla kale hoteelkanaanu joogna lakin markaan uma wogin adigu markii dambe inay joogaan baan ogaaday hudheelkii degan yihiin dabeetana halkii baan ugu imi dabeetana iyadiyo tiam kaloo hablay wada socdeen ayaan casumay oo hudheel geeyey dabeetana habeenkii halkii baan ku sheekaysanay dabeetana waxaa la yidhi dee wallahi waa ka xunahay waqtiga badankiisii burcaanu kusoo qaadanay imika socodkii dambe ayaanu ku jiraa dabeetana waxaan ku yihi waayo xoogaa hadiyadaan idiin keenayaa dabeetana buug qisadii cilmi boodheer laga qora jacaylka ahaa oo hadiyada mawduuca halkaiga baan ka hayaan hadiyadii halkaa gelaysay baad u doortay sidaasaan markaa ku kala ambabaxnay laakiin aniga wax badan culays badan iga degay oo aragtidaas iyo sheekadaa dambe ay culays badan runtii iga rogtay bilatacabadkuaragtayhadee bladhan waan jabaye bladhan waxaan ku jiray waxaan xasuustay heestii kaariye allahay u dhib badanaa adoo dhoofay caashaq dhul shisheeye ka hela ku jiray oo kaariye alhaba filaya mawdku waad ku samirtaa mayada waad ku dharagtaa murankuna sid weyan mashaqawaatanoo kale ruux meel fog kaa jira marka maraaoaadwaa xaalad dareenkaasoo kale marka horta qisadaydu qisada noocaasa yuusufo bal haddaba horta heeskaas ayay dhegeystayaasha isagana idama alleh bal cidda laxanka saartay iyo cidda qaadaysa horta noo sheeg intaana wada dhegeysa waxaan u dhiibay ninka layihahdo dani horta qolyaha fanka aqoon badan isumaanaan lahayn waayo ma fiilan ku jiray muu ahayn markaasaad marti u noqoto ha markana duruuf ba iga keentay oo gooraan heesaba ismaan ugeyn ha waxaan dee dareenkana kaa soo goynaya wax meelo badan oo aanad mari jirin buu kula maraya ha marka nin layhahda mustafa kiiko ayaa la xameeyey waanu saaxiib nahay oo runtii isaguna aad ayaan u dhiibi ninkaasaa dabeetana isku hawlay isna dabeetana ninka lehda fu-aad cumar cabdi fu-aad cumar yare oo iyaguna ay saaxiib yihiin annaguna halkan aanu ku saaxiibnay ayaa isaguna markii dambe uga dambeeyey nin lehda cabdirashiid cali xamari ayaa isaguna jira oo ha ragga isaguna qaybta ka qaataya saasay markaa bahashaasi waa taabaynu leenahay dhegeystayaasha heeskii dawo iyo malab
dhageysi wanaagsan. Dortaye hay dar dar warini.